halkan waa joogda ciidciidka Jimbilow oo dhawaan lagu xuriyay qawaarijta Al-Shabaab sida aragtaan waxa ka socda burburin waxaan amar buuxda ku bixiyay in la burburiyo joogda ciidciidka lana falo wadadii weynayd ee qawaarijta koodoomisay iskuna xireysay degmada Mahada iyo deegaanka Cali Fooldheere la taliyaha madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Maxamed Nuur ahna agaasimaha hay'adda Tubsan iyo wasiirka maaliyadda Cabdirxiin Iisa Cado waxa hadda ka socda halkan burburin aad u xoogan oo lagu burburinayo kooxdii ugu badnaa abid oo ay kabad uga dhiganayeen rasaasta ciidanka Soomaajiistiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka sidoo kale waxa aad u soo buuxdhaafiyay juqda ciidciidka xoolaleedii ugu badnaa deegaanka kuwa oo muddo 28 maalmood ah aan u soo kaxaysan daaqsin xoolahooda waxayna kala cabsanaayeen qawaarij arxanka daran ee u bartay baad iyo dhaca xoolaha dadweynaha hadda sawa xur deegaankooda iyo beerahooda qada Cali Fooldheere waxa ka qabtay waa shaqo fiican wadadii waa fasheen ila mataqaana beshad no fasheen ciidka ila inta waa no fasheen waana ku mahadsantihiin waan ugu mahadcelinayna culays badan aan naga haysay wadada dhiiqay ahayd meel la mar ma lahayn hadda waa la nadiifiyay ciidkan waa la falow haya hada ku socota ila mahadday in la gaarsiin rabna waan ku mahadsanihiin anigu ugu mahadcelinayna hadaan shicibkana meeshan jooga dib badan ku qabna wadada waa meedheran mataqaana umareynay mahaday hadda waa loo furay waan ku mahadsan yihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Cabdullaahi waadaliyay wada Cali Fooldheere waan mahadsan yihiin haddana waxa walaxaan nooga bilaaban akhyaaru noo wada taaganta waana iyo wada dabmari doonta wixii dadkan masaakiintan iyo waxaan cid wax u qabahaysa oo wax ku siyaadihaysa intaas aan loo baahay meeshan dadkuna waa dadkiin dowladuna had ogaato cidi wax qabad ku samaysan karto tabarucaad u samayn karta waa u baahan yihiin diiqay lix dagay yihiin kaneecad waa iska cunta habeen walba waana mahadsan yihiin soomaaliya inuu hoos joogaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam cabdulla siyaad telefishin qarka soomaaliyeed